قفصدا وحيدونا قفصدا ولا لا إسكاشنايا وناقي هرو مرتعل وحيدونا قفصدا وحيدونا قفصدا أيها ودن كود الربا سويشة دا بينونا شدا بيننا هاي وداني وحنا هاي وداني وداني وحتى هاي وداني عين نقول وداني وداني وحنا هاي وداني وداني وحتى هاي وداني عين نقول وداني زمان عوين وينها بابك نورديشة سيدا شرف طالع عزكوس على وشين aadu qaraten aadu go'aansateen inaad xisbiga wadani aad u noqotaan dadkii soo saari lahaa waxaan aan wada ognahay haweenku meel kasta ay joogaanba inay yihiin lafdhabarka ummad kasta waa haddana waxay yihiin kuwa ay dhibta ugu badani ku dhacdo waxay yihiin kuwa meeshay rabaan uun ay taladu u janjeersato waxa la yidhaahaa berigii hore waxaa la odhan jiray wixii ragu kaco rabbinaha qabaado wuu rumoobaa laakiin hadda taasi way isbedeshay wixii dumar rabo rabbinaha qabaado wuu rumoobaa dhaqankeenna waxaa ku jiray saddex lama gaadho saddex ma gaadhid waxaa ku jira ninkaa gabadh fiican ma gaadhid waxaan hubnaa xisbiga wadani inuu yahay xisbiga ugu haween fiican magaacidi gaari mayse farteedii unbaa hadhay waxaanan codsanaynaa dowladda aan ku boorinaynaa inay doorashada waqtigeegii qabato oo aanay ka habsaaminin maalin oo aanay cabsoonin ee ay garoonka iskeeno xisbigii tartamayaa waxaan idin mar labaad iyo mar saddexaadba idinku bogaadinayaa xisbiga wadani waxaa ka go'an dhibaatada dumarku qabaan inuu la qaybsado oo markuu xukunka qabto dowladda wadani ay noqoto dowladdii dumarka la ilaaway waxaad arkaysaa magaalada hargeysa xaafadaha aan biyaha lahayn nin shariikaan sidoo biyo raadinaya arki maysid aad bay u yartaa saad u aragtaa waa qof dumara oo shariikaan biyo ku raadinaya oo ilmihii iyadu u shaqaynaysa waxaan sheegannaa xisbiga wadani inuu noqon doono xisbiga dhibaatada dumarka la qaybsada ee ka qaada ee ka dhiga inay dareemaan inay dowlad leeyihiin u shaqaysa dadka danta yarle dadka dumarkaa dadka itaalka yarle iyo dhallinyaradaba waa inta dhibaataysan markale waxaan leahay gacantiina iyo fartiina si aad kulmiyo ku soo saarteen berigii hore imigana waxaad la garab taagan tihiin wadani sawsaa ma aha maxay noo ballana aad baad u mahadsan tihiin waxaan u malaynayaa inay gebagebo tahay waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga wadani aana guddoomiyaha qolaa.